dadweynaha iyo sidoo kale bulshooyinka qaybaha kala duwan ee ku nool magaalada Elfin ayaa maanta fikirkooda oo hal mid ah kaga jawaabay talaabada ay xukuumadda Soomaaliland ay ku joojisay dhammaan baahulihii shaqooyinka iyo xafiiskii wakaaladda Universal TV ee gabi ahaanba dalka Soomaaliland waxaan ay jawaabtay bulshada kala gadisan ee ku nool magaalada Elfin kamid aha arrinkan wasaaradda warfaafinta boqolkiiba 90 iyo 90 oo ku taageersan because tan baan ku jirin ba laga soo maleego xamar in madax weyne la af laga deeyo ama wax warbaleen loo geysto ha baraasan oo ku taageersan waxaan u arkaa inuu warsal deeyay inay xukuumadu ay u mamnuucday waxa taageersan sababtoo ah wuxuu ahaa in telefishinkaasi uu qaran ka soo horjeeda ama nuqsaan ku ah in Soomaaliland jiritaankeeda iyo ahaansheeda iyo muqaddasnimadeed waxa weeyaan taas oo in walba uu garanayaa waxa weeyaan qof kasta oo maanta deeyay oo leh waa fikirkiisa ku xisaabtan ayaa uu garanayaa sababtoo waxa weeye meel ka dhac weyn oo nuqsaan inoo ah ay farxad Cabdulqaadir Jaamac waxaan taageersanahay wasiirka warfaafinta go'aanka ku soo saaray inuu shaqada ka joojiyo telefishinka Universal TV muxuu hayaa ma ogolin TV-ga Universal TV waxa madaxweynaha ayaga iyo dawladda iyada muxuu hayaa sharafta hoos u dhigaya mar habeen ku dhawato waan arkay TV-ga Universal markii faariyo fuuxisato la manaqadigu kan ba fuuxisay ba faaliyo ilmaha rayaal oo dhinabad galiya maanta la tan dhig kar baran qada cadadu wala ana madax ay xanuunaya waxaan leeyahay ma arki karo telefishinka Universal TV meel ka shaqeynayo waxaan xadsan lahaa diin wasaaradda warfaafinta iyo arso tan halkan ka saaray hawada magacay waxaan leeyahay Cali Khalif Dibbe waanu soo dhaweeyna xariga la xiray Universal TV xarigaas anagu waxaan leeyahay wuu wadaahay hore ahayd in loo xiro wasiirka warfaafinta waxaan leeyahay madaxweyne wasiirka wasiirada ka dhig Universal TV-na Salmaan Rushdie waa ninkii qalbiga ayda shaydaanka ka dhig fataxa horta wasiirka warfaafinta uu si uu ku hagaagsan yahay xiridda uu xiray Universal sababtoo ah haddii Soomaaliya ogolaatay madaxweynaheeda in laga dhigo filin kartoon inagu ma ogolaanayn Soomaaliland filin kartoon maaha Soomaaliland maaha filin kartoon Universal maaha waanu filayaa deodaygii gabadhii ka hadlayay waa shaydaan Universal baan ku raacsanay anigu Maxamed Cabdibare waxaan halkan ka cabaaranayaa telefishinka Universal oo ah oo noqday telefishin ku lidiya qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale shacabka ku nool magaalada Elfin ayaa waxay fariin iyo dardaaran buuxa u direen TV-yada kale ee dhigiisa oo ay tilmaameen inay iska ilaaliyaan talaabooyinka dhabar jabinta wiiqida iyo sidoo kale meel kaga dhaca kalsoonida gumeysitaaga dalka Soomaaliland sidoo kale waxay bulshadu fariin buuxda ay u direen siyaasad matalka gudoomiyaha xisbiga oo idkaasi oo ay ku tilmaameen inaanu ahayn mid u danaynaya danta qaranimada iyo sidoo kale go'aanka mabda'a gumeysitaaga Soomaaliland waxaana ay dadweynuhu tilmaameen in bin siyaasad matalkaasi ee xisbiga uu Edward Faisal Cali Waraabe qorshaha uu iminka wada amaba siyaasadda wada ay tahay qaabka iyo sidii uu ku burburin lahaa xisbiga daryeelka iyo cadaaladda Soomaaliland ee uu cidii waxaana ay dadweynuhu si adag ugu adkeeyeen isaga iyo musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi uu Edward Jamal Cali Xuseene inay joojiyaan ficilada taban ee shacabka Soomaaliland ay meel kaga dhacayaan iyo sidoo kale danta qaranimada Soomaaliland sidoo kalena waxay tilmaameen inay haday sidaasi ku sii socdaan ay mutaysan doonaan ciqaab jaran oo kaga yimaada dhanka bulshada iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliland waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saciid telefishinka qaranka Soomaaliland Elfin